بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضيك سؤال هذا البرنامج اللي كبر حسابته أونلاين قو كستي قو كستو شبتو برنامج شو حاي نص عليه مدبرا إن واحد إنه كوجود شيء اللي جب جبدي ما ترقيسك هيسدي روح سوق على هيسدي لور راديو إن فيرس أوف تو تايمز تو ماتريكس مركب ماتريكسكو ويهي لبر روي لبر كلهم كوكوبي هي سيدي ماتريكسك لور راديو إن فيرس كيسة هرنا واحد نشوف إن ماتريكسك واحد رهالين كلا إن فيرس كيسة مركو سكوير ماتريكس يعني ما 3 تايمز 2 هي ما 2 تايمز 2 هي فلن واحد يقولنا إن فيرس أوف 3 تايمز 3 ماتريكس بين يجي إن سؤالنا كويل إن لبي تمنا واحد يفاين the inverse of the following matrix or find the inverse of the matrix below. Matrix kasta ay nigan doonay inaan raadinno inverses. Sadex talaabo baynu maray. Marka koowaad waxaan raadinaynaa matrixka determinantkiisa. Marka labaad waxaan raadinaynaa cofactorska ay raadinaynaa. Marka saddexaadna cofactorska determinantkiisa ay raadinaynaa transpose spin mu sameeynaa waxa ay noosoo determinantka ay noosoo baxay cofactorska transpose ku sameeynaa. Then inverse kan ku faanayna marka hadaba waxaan u baahanahay inaan ka determinantkiisa helo xisadii horena waan qaadanay tusaale ahaan matrixkii determinantkiisu muhiim u leeyahay dit a wuxuu leeyahay inuu raayn a kaasay qaadanayna marka inuu elementka qaadano rooga uu ka tirsan yahay iyo columnka uu ka tirsan yahay way ka tagayna leena waxaan la 0 lagu dhuuftay inta soo hadhay determinantka iyo soo hadhay marka inta marka in ka tagno inta aan ka tagno maxaa soo haray minus 1 3 1 iyo 4 bay noo soo haray maxay noo jinay plus minus minus bilan hadana ka dhaxay qaadanayna marka in ka dhaxay qaadano columnka uu ka tirsan yahay iyo rooga uu ka tirsan yahay labadaba ka taga columnka uu ka tirsan yahay iyo rooga uu ka tirsan yahay noo haray marka 2 iyo 3 1 iyo 4 then we have 0 lagu dhuftay inta determinantkeega 2 iyo 3 1 iyo 4 okay plus bin hadan raayna kaaldan bay soo qaadanay deena kaaldan bay markan soo qaadano columnka uu ka tirsan yahay iyo rooga uu ka tirsan yahay way ka tagayna yey noo soo haray 2 iyo minus 1 bay noo soo haray waxa noo soo haray 2 iyo minus 1 2 iyo minus 1 1 iyo 4 oo 1 iyo 1 baa jira maxaa laga tagayaa columnka uu ka tirsan yahay laga tagayaa rooga waa laga tagayaa deynaa waxa noo soo haray 1 iyo 1 baa noo soo haray 1 iyo 1 way in ka dhan maxay indhaha dit a wuxuu noo leeyahay matrixka determinantkiisu wuxuu leeyahay 0 lagu dhuftay ka matrixka kan determinantkiisa minus 1 times 4 waa maxay waa minus 4 minus 3 ayaa lagu dhufanayaa maxay ayay hadana waxaana minus 0 lagu dhuftay kan determinantkiisa 2 times 4 waa maxay waa 8 minus 1 times 3 3 balas waa maxay waa marka haye waxaan leenahay 2 times 1 waa 2 minus minus 1 times 1 waa minus 1 ardaydan hal talaabo eegno kun 0 ay ku dhacayo de waxa ka soo haray maayeen waa hadduu 0 ku dhaco waa 0 marka waa iska tagi karnaa then yaro muujinay laftirkayga inuu la minus 2 minus 7 minus 7 0 ku dhufto waa 0 labadan kala gooyo waa 5 5 na 0 ku dhufto waa maxay waa 0 0 0 ka gooyo labadan isku dhufto minus times minus waa plus ina waxa la soo baxay 1 la ku dhuftay 2 plus 1 waxa la soo baxay 3 matrixka determinantkiisa waa inaad step 1 matrixka determinantkiisa waa inaad helay isada horna way nigi soo raadinay hadaba stepka labaad maxaynu sameynaynaa marka waxaan sameynaynaa wax dhalaad cofactors ka sameynaynaa sidee baynu cofactors u sameynaynaa kan baynu soo qaadanaynaa markaas aynu qaadanaynaa inta roog uu ka tirsan yahay columnka isin masaxaynaa hadan kan qaadanaynaa columnka uu ka tirsan yahay roogiisa isin masaxaynaa hadan kan aynu qaadanaynaa hadan kan aynu qaadanaynaa hadan kan qaadanaynaa dhammaantoodu aynu qaadanaynaa deena markaas waxa ino soo baxaya markay mid qaadanay inuu roogiisa iyo kolomkiisa masaxno waxa ino soo baxaya square matrix bay ino soo baxay deena step 1 make cofactors cofactors bay sameeyay ila su'aalay marka kaasan ka bilaabna markay si rooga markay qaadano kolomka uu ka tirsan yahay iyo roogu ka tirsan yahay uu ka tagayna
kolomka waynu ka tagnay rooga waynu ka tagnay ku tirsan yahay kana waynu ka tagnay yay noo soo haday intaa noo soo hadhaytay minus one iyo three minus one iyo three one iyo four bay noo soo haday hadda soo maaragtaan haddana kanu baynu qaadanayno markaynu kan qaadanayna roogaana ka taga ku jir ka tirsan yahay tusaale ahaan rooga ka tirsan yahay waynu ka tagnaa kolomkana waynu ka tagnaa maxay noo soo hadhaya two iyo three bay noo soo haday two iyo three ay noo soo haday two iyo three one iyo four bay noo soo haday one iyo four halkaana madrigiskii labaad ee squareka ahaa ayay nooga samaysmay haddana kan aynu imanaynaa waynu masaxnaa kolomkaa ka tirsan yahay roogaana waynu masaxaynaa yay noo soo haday two iyo minus one one iyo one waxay noo soo haday two iyo minus one one iyo one bay noo soo haday kaas waa qol rooga waynu qaadanay koobaad haddana rooga labaad baynu qaadanaynaa markaynu rooga labaad qaadanno tuugaasaynu qaadanaynaa tuuga kolomka uu ka tirsan yahay tuugaasi kolomka uu ka tirsan yahay iyo roogu ka tirsan yahay baynu masaxaynaa yay noo soo haday markaa waxay noo soo haday zero iyo one zero iyo markaynu saa umasaxno kolom ka tirsan yahay saa umasaxno kaana saa umasaxno zero iyo one one iyo four bay noo soo haday zero iyo one one iyo four bay noo soo haday kaas waa kaa haddana waxaan imanaynaa kaas baynu imanaynaa imkaasaynu joognay marka deedna kolomkaa uu ka tirsan yahay iyo roogu ka tirsan yahay baynu masaxaynaa yay noo soo haday zero iyo one one iyo four zero iyo zero iyo one one iyo four bay noo soo haday haddana waxaan tegaynaa maxay one kaasna minus boota hadhow yahay saameyn ugu yaha tirigan tagna haddana markaynu tiriga tagno kolomkaa uu ka tirsan yahay iyo roogan baynu masaxaynaa kolomkaa iyo roogan baynu masaxaynaa yaa soo haday zero iyo one zero iyo zero one iyo one ay noo soo haday zero iyo zero one iyo one bay noo soo haday maxaynu masaxnay tirig kolomkaa uu ka tirsan yahay waynu masaxnay roogana waynu masaxnay radaayaga maxay noo soo haday roogan ka tirsan yahay waynu masaxnay rooga markaynu soo dhahno kolomkiina waynu masaxnay ayaa soo haday zero zero one iyo one baa soo haday ardayba maxaynu bilownay kaa waynu qaadanay iminkana kan hooseeyaynu qaadanaynaa eegada imika waxaan qaadanaa maxay wankaasaynu qaadanayna markaynu wankaa joogno kolomka uu ka tirsan yahayna waynu ka tegi waynu masixi roogana waynu masaxna yaa soo haday zero iyo one minus one iyo three zero iyo one minus one iyo three bay noo soo haday haye waynu wadaynaa iminkana wankaa labaad baynu tegaynaa rooga uu ka tirsan yahay iyo kolomka uu ka tirsan yahay inta waynu ka tegaynaa maxay noo soo haday zero iyo one two iyo three zero iyo one two iyo three zero iyo one two iyo three bay noo soo haday ka u dambeeya foorkaasaynu tegaynaa marka foorkaynu tagna foorka haddaynu tagno rooga uu ka tirsan yahay baynu kaisaga tegnaa dacaa qoliya kolomkana waynu ka tegaynaa zero iyo zero two iyo minus one baynu haysanaa zero iyo zero two iyo minus one baynu haysanaa iskuolka factoris baa laydhaa way halkaa waxaynu kaga gudubnay stabkii labaad baynu kaga gudubnay stabka labaad haddaba intaynu waxaynu dabina samaynaynaa madrigis kasta determinankiisan raadinayna determinankiisa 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 laakiin hal qodob baynu ku dadaalaynaa waxaynu qaadanaynaa ka u horeeya waxaynu ku dhufanaynaa baas kana waxaanaa minus kana waxaanaa balas haddana kan muxuu ka bilaabmaya minus buu ka bilaabmaya minus balas minus haddana kan muxuu ka bilaabmaya balas minus balas hadda eg halkaasaan ku qoraya hadda eg waa ka u horeeya waa kolomka rooga u qodob horeysa wuxuu noqonayaa balas buu ku bilaabmayaa
minus plus. Can quickly go on to one isna. Kill a buff for the minus for Bellamy. Minus plus minus all the many. Minus for the big queen who could lamia plus minus plus. But I can't balas my good fun. Can minus come balas. Can minus come balas. Can minus come balas. Minus plus. If the cool minus could honor the 10 million cool and minus could find. I have the balas and a minus could only. Domain sana muxuu noqonayaa balas ma noqonayaa isbedelaya ka balas ku dhusayay isbedeli maayso markaa hadaba ardayo inta wixii ka dambeeya intan bay mid kasta kan determinantkiisa raadinayna kan determinantkiisa raadinayna kan determinantkiisa raadinayna kan determinantkiisa raadinayna kan determinantkiisa kan determinantkiisa kan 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 saaso kara markaa bal hadda ka koobay determinantkiisa ila raadi maxaan qornaa markaa waxaan oranaynaa minus 1 times 4 or minus 4 minus 3 and how could do some balas minus 2 times 4 were 8 will you have kind of the teacher is called a pattern and became the teacher is called a pattern just in one is minus 1 times 4 or minus 4 minus 4 na waxa laga jaraya minus 3 dadna minus 4 minus 3 ka jaray maxaa soo baxay minus 7 bay soo baxay kan ma ku dhufsan minus ba ku dhufsan ila 2 times 4 waa 8 8 8 na waxa ku isa 3 times 1 waa maxay waa 3 kala gooy waa 5 minus 6 dibadda la ku dhacaya waa minus 5 markaa aye kan waa balaas asagu halkaas waxa ay noo hay 1 1 bay noo hay 2 times 1 was 2